waxaan ku soo gabagabayn lahaa un sheekeyna kooban runtii ama dadka reer awdal gaar ha u qaataan ama soomaalilaadu ha kala qaadato intii waddani ahayd. Beri baa sheeke waxaa dhacday nin maal badan xoolo leh ayaa habeen waxa u soo dhacay libaax dabeedna wan weyn buu ka qaatay. Ninkii uu ka daba booday uu dheeliyaday uu daba cararay jar iyo buur baa la iskala dhacay habeenkii oo dhanba kuma qaran. dabeedna subaxiibu wuxuu aqalkiisa ku soo noqday isaga oo suulasha jeexjeexan jilbaha dhagax mada ka xagtay dhiig meyna ka taajo. Markaasaa la yidhi war warbal war hebel mas-uul waa khayr. Markaasaa la yidhi ma dishi libaaxi mas-uul maya. Markaasaa la yidhi haddaa wakiil ma ka soo rido ma sida mas-uul maya. Markaasaa la yidhi haddaa maxaad soo faayday waxaanoo jeexjeexiyo dhibaataa ayaa ku gaadhay. Markaasaa wuxuu yidhi libaaxi wuxuu gartay waka u qaatay inaan anigu leeyahay. eryadkii aan ka hari waayey iyo rafaadkii hawshii ninka waxaan le inaan aniga ahay dabeed berito markuu reeraha ku soo noqdo uu isla neef kala qaado xaafadiisa ka leexanaya reeraha kale ayuu magaraysaa ayuu wax ka qaadan doonaa. Waxaan leeahay runtii beeni walba si doona hawsa faysto hase ahaatee waxaan un idin sheegayaa reer wadaniyo hawshii aad gasheen waxay caddaysay dadka dee maanta wax laga boobay inay idinka tahay waa kulmiinoo noog yahay caalamkuna noog yahay hadda ka bacdi baa saa safaad lanoolay ma doonin aad iyo aad ba umaadsantiin.